كدب مركي مسؤولين تهير قرن وسارد وحبرشد الصومالي لان ايسي رسمي وشايين نتيجة كما دنبايس كاي امتحامات كشاد جاي قدهان صومالي لان ايا هدبا قدوميا وسارد وحبرشد يسينس كي قبل كاودل حاجي جاكا اسمان ايو حفيز كي سكولا اللي قيبا كمي دور باهيتا وغوهرينو ديري حمبليو ارديدي كالدواني دي كشا امتحامات كاسي مواكن هدبا قدوميا وسارد وحبرشد يسينس كي قبل كاودل حاجي بروفيسر جاكا اسمان ايو حمبليو كالدوانو ديري قدهان بارده داسي وفريس ستي امتحامات كشهادقة سنت كني باسي رسمي الله قد واقعي تحان كشهادقة جمهوري دي سوماليلاند مريكو بادو حان همبالينا دمان ارده دا دوكسية دا سره يد دوكسية دا دحي قرنك جمهوري دي سوماليلاند مرلو بادو حان سيگارو همبالينا دمان ارده دا قبل كاودل دوكسية دا حوصة يكو سرابا وحان لاي همبالي همبالي دمان انتي تحان كا وحافي عانكا كنتي كلي دمانتود ميل في عام بي كينين وحنو رجيني أخير وحنو دوان بلين دمان معالمين تدوكسية دا سارة يما ملكوغا يما معالمين تدوكسية دا وصار دحي يما ملكوغا يا أرده دا بددال كبطاني مركاسي سميين إن شاء الله سنة كن وحان سيقونية دوكسية سلطان محمد فاتح وكمي دا طوانك أرده إيه جمهوري دي سوماليلا نغو سرية حان لهاي همباليو همباليو waana guul soo yeetay markaa inaan gobolka awdal gaar ahaan degmada Boorama iyo dugsiga Sultan Maxamed Faatax oo ku hambalyeenay markaa guushaasi uu ka soo hooyay kulli sida guud ardayd waxay eegaanon 10 ka arday ugu sareeya laakiin waxa alxamdulillaah sanadkan tirada arday gobolka awdal Secondary ka dhacday gabigeegu waa 22 arday oo sanadkii hore marka loo eego aad bay ugu hooseysa laakiin sanadkan waxa ka dhacay kaliya waa 22 arday marka waxaan ardayda u fariisatanay tahay 1400 marka waxa halka ka dareemi kartaa in ardaydu dadaal badan iyo juhdi badan muujiyeen xagga dugsiyada hoose dhaxana ardayda ka dhacday imtixaanka ay tahay 9 arday 9 ay naga fariisteen 2400 arday marka wax la oran karaa in ardaydu dadaal fara badan sameeyeen waxna kalsooni fara badan ku qabaa marka loo eego ardayda inta moobilada laga kansalay ama moobil lagu qabtay waxa gobolka ugu yaraa xagga imtixaanka marka ma jiitinka ama moobil ha noqoto ama jiitinka la ha noqoto xagga qashka ayna jirin geestooda qaar kamid ardayda u fariisatay imtixaamadkan oo wajigoogaad ka dareemayso farxadda guusha ay ka gaareen imtixaamadkaasi ayaa waxay dareenkooga la wadaageen kamaradda TV-ga caalamiga Universal waxaana yiraahdeen sida tan faraxsanahay aniga ka socday iskoolka Cumar bin Khadaab oo ardayna nagu dhicin waxaan ku faraxsanahay maanta farxadayda meesha guma soo koobi karo waxaan leeyahay alxamdulillaah guulay gaadheen Cumar bin Khadaab waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta adina soo barbaarisay oo waxbarashada nagu soo garab qabatay maalays ku keenay meesha imtixaanka lagu qaybinayo marka labaadna macallimiinta la garab gashay hooyo hilba marka waxaan si aad ugu faraxsanahay inaan maanta baasoon imtixaanaadka natiijada liifanka marka waxaan aad iyo aad ugu maadsan aan ugu faraxsanahay sida fiican arday badan la nagamay dhicin kuwaana waxaan leeyahay kan iyo jabina walaalayaal marka hore u mahad celinay ilaah subxaanahu wa tacaala suugkeen maanta nagu sugay inaan joogno munaasabadii ama natiijada imtixaanka magacaygu waa Hindaad Ibrahim waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Aden Saaq Secondary School waxaan hambalyey u dirayaa dhamaan ardaydi iyo macallimiintii dugsiga Aden Saaq Secondary School oo waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta hal qofna aanu naga dhicin dhamaantii 122 arday aanu hayn intiba wiilal iyo gabdho aanu hayn wada baasnay hambalyey aanu leeyahay arday iskoolada kalena aad baan ugu hambalyeynayaa حسين عطية جماعة حسين قفني تلفزيون عالمي يونيفرسال تي في مقالة بورم يا حرون تقبل كوضل